gudigaana aqfarista iyo xumaan reebista Soomaaliland ayaa ka digay shawyada xilliyada habeenkii lagu qabto qaar kamid ah hoteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa gudigaana shir jaraa'id ku qabtay xarunta ay ku leeyihiin gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay farta ku fiiqeen bandhig fanaadiyada ay fanaaniintu ku soo bandhigaan hoteelada taasan maanta rabnaa bulshada Soomaaliland inay dhagaheeda aanu gaarsiino iyagoo wada ognahay dawladda iyo shacabka inay khayrka jecel yihiin walaalayaal dad islaam ah baynu nahay wixii ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay noo banayeen waan ku liibaanaynaa ilaahay wixii noo diidina waa ku halaagsamaynaa ilaahay wuxuu yiri subxaanahu wa ta'aala wa ta'aawanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'aawanu 'alal ithmi wal 'udwaan aayadan ilaahay wuxuu leeyahay war waxaas ku kaashataan wanaaga oo aad isku soo dhaweeyaan oo aad isku hanbaliyaan oo aad ka wada shaqeeyaan waxa idinka mamnuuca oo idinka fog oo la idin diiday inaan xumaanta isku kaalmayn walaalayaal waxa aad iyo aad iyo aad wax loola yaaba qof ilaahay subxaanahu wa ta'aala macsiyadiisi iyo amar diidadii ilaahay ku jira oo nu garanayno oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala dambiile ka ah inaynu soo dhawayno u sacabatuno waxa jira walaalayaal dad badan oo dalkeenan barwaaqaystay u yimaada oo safar ku yimaada oo ay noola yimaada wax la ilaahay show iyo wax la ilaahay bandhig faneed runtii waxa weeyaan arrimaha la qabanayo qaarna xumaantoodu way muuqataa qaarna ku dambaabi mayno arrimaha ay xumaantoodu muuqato waxa kamid ah ee sharaacada islaamka cidna la weydiinahay marka inaan caariyada oo qaawin oo timahoodu muuqdaan oo jirkoodu muuqdo inaan walaasheena oo caariyada oo timi muuqdaan oo jirkeenu aanu asturnayn markay deenu garoonka ku soo dhaweeyno aan u xafladeeyno billaahi calaykum arintaasii aqliyan iyo cilmiyan midna sax maaha waxaan leenahay dalkani wuu barwaaqaysan walaalayaal barwaaqada dalku ku jiray nabadgelyada iyo barwaaqada xumaan ha keenina dawladana waxaan u leenahay idinkoo aad iyo aad u mahadsan oo xumaanta aad iyo aad uga hortaga wali waxaydan ku baraarugin baan u maleynayaa dadka noocaas ah waanaga xumaanta dawladdu inay ka hortagto laakiin waxaan leeyahay war dadka nimcadeena ku soo duulaya waa inaan ka hortagno dadka hudheelada lana waxaanu leenahay nimcu ilaahay idin siiyay nimcada haddaa ku shukriyaan ilaahay uu idin siiyaadin haddii kale ilaahay uu idin kala noqon hudheelkaaga nin walowba iyo ina walowba wixii lagu qabanayo waa inaad qiimeyso hadduu wanaag yahay waa inaad soo dhaweyso haddeed xumaan iyo macsiya u aragtona waa inaad nimcada ilaahay ku siiyay aadan iska shaashayn oodan iska xumaynin arrinta koobaad waxa weeye arrintan bandhig faneedka iyo showyada la yiraahdo ee hadba qof meel ka yimid oo safaro oo xambaarsan arrintaasi lagu soo dhaweeyo waddankeena ee la koolkooliyo bulshada waxaan leeyahay arrintaa khayr kuma jiro shar bay xambaarsan tahay ha laga taxadiro ha layska ilaaliyo iyagana ha loo nasteexeeyo dembi ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada aynu haysanayn ilaahay ugu mahadnaqno kana ilaalino macaasida iyo wixii sahlaya maada ilalxaraami fahuwa xaraam halaala wixii macaasiya iyo wixii macaasi sahlayaba ee waxa weeyaan macaasi kuu geynayaba qofka muslimka waa inuu iska ilaaliyo waxyaabahaynu maanta dooni saaraabiriga arrintaa dhacday ee sidaa u dhacday tiyaatarka ka dhacday fasuqii ka dhacay ee dalka lagu rogay inuu ka mid ahaa kii koowaad ina lagu rogay beriga kaasaan anugu yaan sabab uga dhiga aan idhahaa daweydinkii gifayow wixii aad samayseen baa laydinku rogay waa arrimankana waxaynu samaynaynaa yaanay lagu rogine aan arrimadaynu samaynayna ka fiirka guddiga ayaa ku soo beegmaya xilli fanaanadda farxiyo kaba yaree oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnayd magaalada Hargeysa la filayo inay bandhig faneed ku qabato mid ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa